macnaha ninka haweeyo saas diri wuxuu ula jeedaa hadii daarad haddii dawladda leeyahay waana meel nidaam ka jira haddii idin kama sheekeynaa iska hadal waa gooni hadii sida haweeyaha been isku sheegay sida adiga naftaada qayaanaysid waa gooni walaa wuxuu ula jeedaa laakiin hadii doorasho qof iyo cod la qabto waxaa laga yaabaa dadka kale digil mirflay daaradku inay jaanis helaan marka taas soo afkiisa ka ilaalinayo wuxuu yiri waxaa laga yaabaa inay jaanis helaan beelaha yaryar marka beel yar aa jaanis helaysaan doorasho u dhaafeyna maahane beelaha waaweyn ama meelaha nidaamsan degan aa jaanis helaa annaguna waxba kuma lihin ee sideeda ha ahaato waxaa kaloo arkay dhagax tuura la isku haystaa heraab ayagu taariikhyaha iyo dadka shuhaadada iyo halgamayaasha iyo waxba kuma leh laakiin waxay jecel yihiin dadka dhintay iyo dadka nool inay sheegtaan waa duqonnimo midaa soo booda wuxuu dhagax tuur wuxuu ahaa nin sacad habargidina mid kale soo booda wuxuu warmay wuxuu ahaa nin abgaalahoo nudulood hiraabahoo galmaax yuunisa murusada soo booda waraaqay qaateen waa u factiriyeen furum dhagax tuur tuur ilaa iyo karanle iyo hawiyay geliyeen iyo irir iyo soomaali iyo carab ay dabad u geliyeen anigu waa shakiye waxaan siri hiraab xishoodka waa soo gooyene cilmi agar guure iyo xasan tuurane habargidiri abgaale aan ama yiraahdeen waa ka suurtowda soo dhawaada haddaan wuxuu cusubdii nagu soo biiro videoga shaargaray ama kolle meeshaan ku yaabaan fadhiya reactionna waa ka bixiyaa waxyaalaha qaldan anoo qola afkeed ku hadli ra'yigeygi iyo aragtidiidan ka hadla bis baydha baa lagu sharay waa lagu kala tegay wax ka soo baxay ma jirto dowladdii dhammeedoo dowladnimada meesha keentaa ka maqneed hawiya afkay furteen idaacadii yimideen waxay yihiin waxaa laga yaabaa haddii doorasho qof ficooda la qabto beelaha yare sida daaroodii digil mirfla jaanis helayo laakiin waxay ula jeedaan annagaa jaanis waa inayna way gidiyeen budlan way hadashay afayaana u hadlay wuxuu yiri anagu dowladana amison nama waardiyeyso shabaabna nooma joogo laga bilaabo gaalkacyo ilaa boosaaso laamiyaan saarnay sida caalamka garoomadan waa sida garoomada caalamka iskuulle waxaan maamulnaa intaasoo kun oo iskuul iyo intaasoo jaamacad iyo nidaamka dowladnimo oo kala dambeynta boonadii canshuurtii booliiska iyo militariga wax kasta dowlad lagu yaqiin waa loo markhaati kacay waxaa u markhaati kacay nin sheekh xasan layirahdo xasan sheekh oo farmaajo mucaaradku ah jiro reer muqdisho dadka hal mar ilaahay waafajiyay qofaa iskaga jiro wuxuu yihi budlan waa dowlad budlan hadalkeeda sii wada waxay yihiheen soomaaliya iyadoo lagu kala tegay 2006 annagoo budlanha dhiiggaan u daadino dowladnimada keenno filada furnay oo xamar calanka bluugaa keenay sidii siyaad u tegay iyadoon wax calan la surin wax dowladana aysan meesha ka jirin cabdikhaasin anaga horrey asigana muqdisho sooma gelin muqdisho dowladnimada annagaa keenay dowladnimada waa ka weynahay waxaan laynaa maxkamadaha intooda nooc darajada koowaad maxkamadda dastuuriga midda raacfaanka waxaa dhan nidaam dowladaa nagu dhanay dheheen waxay dhaheen marka dadka nala ficilta maayo cali guudlaa waa matalo jowher garoon diyaarad ma leh madaxtooye ma leh hoolka shirarka ma leh guriga martida ma leh isbaara taallo wax yaala ma jirto anukaaliyo anukaalana waa la yiraahdaa adiga waa laysku barbardhacay waa la dooday isla ayagii qaarkood oo sheekh xasankaasu ka mid yahay budlan waa u qaray wuxuu yiri budlan dowladaa la dhihi karaa anugu waxaan ku dhashay yiri aadan yabaal mar dhowaa shabaab laga xoray weli nidaam dowlad kama jiro ilaa aadan yabaal iyo ilaa muqdisho lama shir laguma safri karo 38 isbaara taallo wax nidaam iyo guri iyo garoon diyaarad kasoo degtay iskuul iyo jaamacada maamulnaa ma jiro budlan waa naga gar leedahay waa marka isjiijiid badan anugu waxaan dadka ka waaniyaa niyow adiga intaa qol mugdi isku xirtood been isku sheegto horta naftaada ha qayaani daaroodaa saana iyo digilaa saana iyo diraa saana iyo hawiyaa saana waxba kuuma qabanayso adiga intaas diraadeed meeshaad kasoo jeedo meel nidaamsan horta ka dhigo jambiyoonka ka qayb qaado gurigaada hagaaji isbaarad iska qaad jaamacad dhiso iskuul dhiso ceel qodo militari iyo booliis samaysa nidaam dowlad la imaao waxaa rabta samay taa waa taasa waxaa la isku qabsaday nin horo halgamaaya oo dhagax tuur liiraa taalla muqdisho kuleh waxay leeyihiin annagoo ah habargidir u ahay abgaal u ahay maalmaha socota ninkuna waa murusada waa lawada ogyah anigu cidda lala hadlaa ma aqaano ma dad dhintaa ma dad dhala doono been loo sheegi rabaa nin dhanoo la yaqaano maalintuu dhimanay la joogo meydkiisa la dhaqayo janaase lagu dukadoo la aasoo taalla loo dhiso la ogyah oo in hebel hebela ay waxay leeyihin habargidir u ahay abgaal u ahaa dadka saasoo mawtada ka xishoo waay marka waxaan ka sheegay horta qabaan dadkay ka masiirsan yihiin ayagu waxba ma haystaan ninka ayagu ugu caansanaa marka taariikhda wuxuu ahaa nin dagaal qabiilna galay isbaarana dhigtay dagaalkii qabiilkana lagu dilay oo ayaa hore ay buug ka qoraayeen taariikhdooda bilaawga dhamaad waa intaas anigu dabcan waa laga yaabaa inay u arkaan inaan caaya ama wax ka sheega laakiin
سو ادين كمان هذا نين تو قبيل كلا هاي الشيء جنايو حشو در انت كجارتين افكيني ديون اسمه مغلان واحد ادين كمهم سن مركز جنرال كريه هيران ان يريئيو بدلان يدارو دا ماينورتي ديجلا ماينورتي واحد سنتا اسكاد افتان لاتون كو واحد ومد او جيدو ليدين قري كرو ليدين قرابو جيس النمو ايه نين دقال كوشي هيدين ان ميل حري عركي ادين جرتاه هرت بل ميل قرحان ايه مجال قرحان ايه قرون قرحان لست استيب باي استيب باش اوسو غادا لكن أدين كيونا حبها هايسن أو حمر ليدون كو إلاليو وأن بسر كدستي أو صومالي كو قرحان إن هذا أنا دتك عايسان ما يومش غينيس نك ما أنت حمر كو فانا هو دتك لا دستين مال حمر كب حسن وأسوق الدو هل كريو نجح كويالو أما نظام دولة كجرو محو كيني واي مقدوش هدي عاصمة نغلا هينو صومالي لسالة هين دجانا هذا كلاسيدي ويالي وولي لا تدي عليك أكل جوكت أنت اسمك دغدو هبل أنا نعب هبل أنا غضت خبي هبل أنا سانة هبل أنا سفيري يا وحرات قلهن كو ضد دولة ده أديك أفلق الديس ضد كأجلس السنة ده كده بوقف عدد ضد لنتو ضد كلا كده لنتو طال الله دسي أديك الشجعت أديك أنا دجان كده بيل عمل هاي نو إسبار نحكي اللي سكج سيبتا ومضي إلهي مركز أديك الله حد ليس ويكو جدا وحاتا سيدا اسكو تقانيد ما هنا ليري واسيدا دادكو كوية قانين ادي غورت ما اسكا هادا لاي كاتا هاي جال هرابو هاوي عاد ديانا ديانون اوغفيني مسا وحي كاتا هاي تغنمو مسا وحي كاتا هاي هادا لاي هالو غاركو مسا وحي كاتا هاي افقو يون او هادا مسا وابك ادا عد او سيدا انا اسكو لقومانتو هادا او نولو عاركتا هادا ما انتي قولو غان اسكو حرتود بيان ادي اسكو شاكت ادي لا اسقيان تي موكت مركني هاو والله أنا وهرت وايدي هرا هب إسكه الله روح رج إسكري حي كتانس ده هاي وانا لا يعبنا مرة ورا عركي نن مرصدا أيوة شجر أي مركع عركي وحين يصير وحري ما شرتو حشود وسوقين متقاني وحيرين وصودا فين إيه إت كستمر كوا شيء يجري وغيرك شيء يجري هكو قوس قادة أيوة إذا عتا عجرو نن مرصدا شجر هاي عدنه واسك أندت كان واسك سداس إلهي هو كرجارو إلهي دبعته هك خادو لكن ما توحي هاي استان ما شرتو وربين تاس